bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu rorsuuba meel kasta waa joogtaan daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijka maxa cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena barnaamijka waxaan dirada ku saari doonaa qodobadii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan kusoo qaadan doonaa manchester united oo ujeheysanaysa saxiix kale kadib markii ay qaateen mounti sheekooyinkii ugu dambeeyey liverbool oo laga yaaban yahay wariye caana oo wadankaasi spain kusugan oo isagu ka hadlaya waqtiga madrid ay go-aamin doonto kelian imbabe iyo waliba inter o ka hadashay onana iyo waliba ma united sheekh jasimi sababta united ugu dhegan yahay stephen girado sacuudi noqday dikiye oo ka tegay manchester united islamarkaana suurtagalay taa inu ku laabto kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena kusoo dhawaada barnaamijka waxaa resboonsa gareeye dukaanka smadphonada lagu iibiyo ee zacc smatphonis nairobi kenya waxaad keli karaysaa funadii ugu dambeeyey weliba casriga markaasi hadda moogaan in dukaanka wuxuu ku yaallaa suuqa soomaalida e gaarisa log fast avenue isli nairobi kinya horta soo dhawaada subax wanaagsan meel walboa joogtaan lionel andres messy cocetino waxa uu xilaareedkii horey ka tirsanaa nadiga bemvika laakiin xilaareedkan kuma arki doonta koobkii wefegiminsigu laa messi wala ronaldo markii ugu horreysay bay noqonaysaa markaasi tade shan iyo tobankilaa ku dhawaad todobiy tobankla ssidediy tobanki sanae lasoo dhaafay inaad ku arki weydid messi iyo waliba ronaldo marka waxaa lagu leeyahay goolkii ugu fiicnaa jamnsga taageerayaasha xilaadaadkii markaas iyagu lasoo dhaaf bay codeeyeen waxay u codeeyeen goolkii masi u ka dhaliyay benfica war kulamadii markaa saddexaad heerka gruubyada bay ahayd marka adiga kuwa kala codeeyaan laakiin taageereyaasha waxay u codeynayaan odaygii magic ahaa odagu mai aa leeyihiin magic waa tegay macnaha magic the only one bay tilmaamayaan sheko kusaabsan baan ku hayaa oo dunida kubada cagta wax badan laga hadli doono laakiin mbabe iyo waliba ninkii ahaa haland waxaaleeyahay markan kabta kabta bay isla gashanayaan war halana munsic buu haystaa oo premier leagu bu haystaa oo bolondor bu mushaa isaga ya suurtagalatmes in uu ku garaaco haddana wuxuu u dhaafilyahay odagii mbabe ahaa intii yareydee lagu iibsanayo transfer market ayaa soo saartay qiimeyntii ugu danbeysay ee suuqa xidigaha lagu kala iibsanayo gaar ahaan labada xidig imbabe boqol iyo sideetan milyan baa lagu qiimiyey sidoo kale oo hore markaa waaba lagu iibiyeba maanta halan qiimihiisa markaad fidisid boqol iyo siddeetan millyan waayo macnaha intii yareydai isagu weystay haddana waa loo yimid markaa halan waxa waaye imbabe madaxxanuun iyo qarow ka weyn oo haalan ahayn ma qabo markaas hadaba wararkaa laga helayo nadiga kubada cagta manchester united iyo maison greenwood ayaa hadda waxaa la ogaanaya odagii dakiya ahaa odagii markaa tanag aa isago go-aan inuu qaadan karo shabakada caanka manchester evening news <muchas> ayaa fafayn dheeraada ka bixinaysa heshiiska xidiga mison greenwood iyo waliba manchester united shabakadu waxay tilmaamaysaa eric tonhag isagu inuu yahay mid ka labalabaynaya oo go-aan aan gaarin macnaa wxule ma qaadataa ninku kusoo dartaa kooxdu maxaa ka dhalan karaya gabdhaha qatrooyinkan maxay dhihi doonaan le kooxda koowaad baa ku dhagan yagu kooxda kaowaad ee gabdhaha aba isaga dhegan ba waxay kudaganyi ma garan karti wa kulaha d kan baa la yeelay kan ba yani lakiin mushkiladdiisu waxay taa wilia a cadeyn laguma hayo ad caddeyn lagu hayo dowladdu wa keena la saasoo ita hadanaa gabdhihii way ku dheganyiino marka lama garanayo caddeyn laguma hayana waa lagu leeyay waana lagu dheganya waa lagu leeyay adig wax ka dhen taageeryaasha dunida kubadda cagta ayaa xalatoo la yaabay marka lag badiga mara lverpool iyo wlia marka ma kii labaadbay iygu sameeyeen kii labaad bay sameye soo aateen united mount bay latageen arsenal deglan la tagtay kay laba bay markaa la tageen waa bareeje kar aaji ae ae laba waaweyn ba qaata arsenal markaas aw dunia dhan baa ka yaab laakiin xali liverpool lema lahaynba yai ga wa suge arsenal labo ilaa ea mar qura waxaa maqashee habeen or eeg suurgam bubr a ila xal hadana waaaay misa bay saaree tageea dunida kubadaa ma liero waaba ka yaabanyii wsooqaadrlaa turwadaaajood badan yosuguba sabatlaagtisla biiy maata ma bixin karaa sababt qodobkaas mahirgeli lahayn ninkii beb murata ahaa oo isagu ka tirsanaa nadiib kubada cacta inter milano waliba qeybta fulinta isaguo haysta kanin aada u garanayo heshiisyada bilaashka horta dharbaxa kale baa ku dhacday gadaal baan kugu hayaaye nadiib kubadda cagti inter milano ayaa su-aal markaa laga weydiiyey ninkii ahaa onana wuxuu yihi horta manchester unite waxay noo sheegtay oo noo cadaysay inay xiiseynayaan onana waxaan sugeynaa dalab rasmi ah maalmaha so-aadan kadib ayaan go-aansan doonaa sidaan markaa uga jawaabino manaha ogsono inter milano waxay ugu talagashay inay biyaha fadhiya iyagu markaasi ay kiciyaan ama xitaa dalabaad kale u yimaada tusaale markaa lacabka manchester united waa xiisaynaysa waxaa ku imaanaysa koox iska dooneyso rabto golhaye oonmwa imaa marka in lasuliso layirado boqol bixi konton bixi lixdan bixi todobaatan bixi yani tartanka u yimaado qaabka suuqwa garanayaa inta markaa sheekh jasim waa mid ka mid a ragga aadka loo garanayo islamarkaana suurtagalka a inay iibsadaan ama markaas akhirka u gacanta ku dhigo nadiga kubada cagta manchester united wararka laga helayo manchester united waxaala tilmaamayaa in ninkan horta uu yahay kuwo ugu darbe hadduu jiro taageere manchester nted taageerabanadigan markaas united waa sheeh jasim ba lagu leyu aad iyo aada bu markaa isagu ugu barbaaray baa layihi waayadii quruxda badnaa manchester united sagaashamiyadi iyo isagu waktigan buu ku barbaaray a dor iyo soddon waa sii dhaaf hadda laakiin sheekhu waktigaas aada buu ugu barbaaray marka aada buu u danaynayaa naadigan n markaasi isagu inuu iibsado gacanta ku dhigo markaas marka reer galaser <muchas> waxaalleeyahay odagaa kaliya athlatic na waxay sheegaysaaba ninkan waxweyn inuu ka dhigi karo kooxda united haddii gacanta markaasi a ugasho markaa koob iyo afartan jirkan aada buu ugu kalsooy akademiad inuu hormarin karo weliba ninka akademiyada qeybta markaasi ingriiska ciidamada ayuu isagu ka baxay n caskariy sidoo kale aada loo garanayo wararkii ugu dambeeyay naadiga kubada cagti real madrid iyo kilia nimbabe sheekooyin kala duwan oo iskhilaafsan baa laga qoraya dabcan tusaale markaad fiidisid wariyaha caanka emarkaasi josep petrol ee soo saara markaasi shrigeto rigeto wuxuu yihi wax walba saxaafadu markaas iska qoras waabeen wuxuu yii wax walbaaa lasoo gabagabeeyeba kilimbabi ayaa laacab rasmi u noqon kara real madrid todobaadka soo aadan rel madrid datiin hawalwalina buu yihi taas waxaa soo qoray ama ka sheegay barnaamijkiisa shiringeto josep etro laakin warkiisa laguma kalsoonaan karo ninkan bubub buu qabaa yani waa fudud yahay ninka layiahdo ranco glardo hspanish isaguna wuxuu leeyahay wararkaas waxba kama jiraan real madrid ah waa ku biiri doonaa suurtagal bu yihi a laakiin hadda ma aha ilaa haddana ma cadda ninka markaasi baaben u kubiiriya koxda ra madrd marka waa laysku khilaafsan yahay waan arki doona wixii kale soo kordha waa kusoo gudbin doonaa rasmi hadday noqdoon waan kuu sheegi doonaa waxaan rasmi ahayna rasmi maha baan ku le waxaan rasmi ahayn maku ma kudhii karo waa rasmi markaasi haddaba

taas dilu dho geeska stagbal xagga sugsafka dadkan ka horeey wabaasugin sa ba marka dkia maanta heshiiska waa ka dhacay maanta waa xor dikiya cidi doontoaa la heshiin karaysa laakiin wahadalbajir adig laabi usocona bayan waaa sugi doontaa waa katagay ninka bayaankiisuwaa ka loborisian ee wadanka faranciiska ayaa saaka qoreysa war weyn oo ku saabsan dia kubada cagta b s g laba boqol oo milyan oo yuro ayay miisaaniyad ahaan ugu dejinayaan ninkii bernardo silva ahaa weliba itaa waay doonayaan rag badan bernardo bay rabaan waxay rabaan weryaanka kooxda kubadda cagtotenham ad xitaa bernardo waay ka hormarin doonaan harrykane sida wararkii ugu danbe tilmaamayaan sidoo kale randal colomani ayay xitaa daneynayaan macnaha labada boqol xitaa bernardo ka hor labadabaakenya waa harri cane iyo wlia markaa randal colomani mara xiiseyna bernardo watiydii ugudanbegu marka saddexd wada qaataan waa suuragal laba ina qaataan waasuragal keligii ina qaataan waa suuragal xataa rander colomani age aad bu u danayna inbabe lafsadiisabaa danaynaya in la keeno ababe waaba jiidanaya soo maaha weerarkabadna isku xoojiyaan markaas wariyaha caanka ee gerard romero wuxuu isagu sheegaya isla markaana soo dusina war u naxdan kod kubada cagta bara cushaaqdeedu vetor rok ma iman doono baa aleeyahay bisha augosto e markaas ama sebtembar ama suuqan markaa january buu iman doonaa sababo ku aadan financiar fairplay ka waran laacibkii u iibsanaa ma dhamaystiri karan heshiiskiisa sa markaa iyagoo og laacib mustaqbal inuu yahy laacbkalaabamaysti ajib ki waa idikaga enr waa dinkaga ad laakin ma qaadan kartan ninkii stephen jer adiga itifaaq ee wadanka sacuudiga ayuu heshiis ula gaaray sida wararkii ugu dambeyay tilmaamayaan itifaaq wadanka sacuudiga ayuu la heshiina waxawaaye laba kun shan laatansax sida wararkii ugu danbeeyey ee ka imanaya sacuudi araebia shegen sacudiga horyaalkiis waa shirany meeshaa ka daawan laheed ba c d ar garow meesha horyaalka waa shidme hadda faransiiska intaa fiirsan lehaed iska fiirso kan waa dhaam faransiiski iyo germalki waa iska dhaama markaa ka ficnaanaya ma dam ka ronyahay sacuudigi soo maa wax kalau noqonaya nadiib kubedacagta intermelan darbaxa ba ku dhacday qaaca laga kiciya ala ku dhacday xalay inter milano wa lagu duceysta waalaga duceysta waa inter milano s ageeda bae morata ayaa su-aal loo dhigo aaen ninkii sbarquet aha awey maxaa ku dhasoowadinatilmaamaye war wuxuu yii hadaf iyo doorasho fiican buu no ahaa bu yihi laakin diirada wuxuu saaray bu yihi dalabkii spain aral bu heshiis agaa atltic ubatletic kubiray aa heshiiskiisu laba sana bu ahaa ilaa labakaha laaatanka jun leyaa wadan kaben unoqonaya daba mar walba talyaani noloshiisa adr somaliya wax kasta aad kuheystid haddii lagu yirahdo m mozambiqa kusoo doonatay ama south africa kusoo doonatay ama kooxda soomaaliya kusoo doonatay meesha doontobaa ku ahaatee aggaa ooranaysaa sooma ninkaa marka shaaftiisa wa kuhelaya labo sano talyaaniga qajaxdiis maxaa gelina a iyo bir camal lugtiisa loo laabay iyo alka dhaxbaxay iyo waxaas maaa gelina a mid aan garanayo ilahay ogyaayo o a sacuudiga nala joogi jiro o kale waay wuxuu buus buusa ma marka garoonka la soo galo marka kaasoo kale talyaaniga kaaga horeeyo waa ku buus buusa marka marka nin la bubuus waxaas dham ku jiro markaas barakote banaankaas buu maraya sii shaar gara sxabidan la wadaaga saaam